بسم الله الرحمن الرحيم عبين ونكسن داوض يالكسو دواده وركا عاوة قدو بدا آن إذن كوباهي نو وحا كمده وركي اقدن باي دقال كقزة او عاوة يقلي هبين كي لضبقل يصدرات اسكوه رمادي عرس يدوقين تا إسرائيل اي وضوه ايا سبا آن أصعنية كوها اسكا عبيتا فلسطينيين تا او كمور بحيي هاو القلدي اقدن باي كلن كا عيدة كا إسرائيل ملتوري إسرائيل ايا كو أدعونية يعني اسكو بلاريين آقا رفح قارهن مري كلي رضا في الدلفية أو دحية قزائية مصر سدح ودن وكمدة ودمدة يورب أي أقونسيها يفدينا فلسطينيين تا أي وحل شيقيا إن ودمك له أي شيقيا إنت لابدا سي أي سنقادي دونين وقاميها معارضك إسرائيل أي سوغنا كم معنين أي تي لابدا نيقادين ودمدة نوروي أيرلاني إسبين إنا تهي قلدركة تمد لنك إسرائيل وتيين تا يمن أو شيقيا إن ديارده دقالك بريتن إيا مريكانكو دوقيمو هرلا يو جيستين قوبها إيقا عانتكو هيان قوبادان إيا كوكالو فاهفاسن إيا فراقين تي أيينو برهامجكا إذن كوبسو قدبين دولنا محمد محمد عدو ورقان وكور قلي أياقاتك كوچرا محمد آن كوبلون قوبادا ورقا وقوة وين عاو عاو أهبين كي لابا بقول إيا صدنات دقال كمارينك غزاء إذا مدى إسرائيل أيا ولي ودا دوقين كردنا دور ميلود وكم إذا مارينك غزاء waxa ay nigeestiin baa leeyahay lix xasuuq oo hor leh dhimashada guud ee dadka falastiiniyiinta waxa ay hadda ay ku dhawdahay 3600 ilaa inta uu dagaalka bilowday sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee marinka qasa dagaalka dhulka ka socda ururka xamaas ayaa sheegaya in ay qasaaro qalab iyo naf isugu jira ciidanka Israa'iil ugu geysteen xaalada qaxootiga ee Jabaaliya ee ku taala qoyiga Rafah oo koonfurt ku taala Hamas ayaa soo bandhigtay sawirro howlgalladooda la xiriira halka ciidamada Israa'iilna ay ku dhawaaqayaan in ay diyaar u yihiin in ay khatar xoog leh ay u bareeraan si ay isu farasaaraan ciidamada Kataabil Qasam banka ciidamada Kataabil Qasam ayaa iyagana sheegay in dagaalyahanadooda ay maareeyeen inay toogasho ku jiraan inay toogasho ku diraan saddex askari oo Israa'iil ka tirsan oo ku sugnaa waqooyiga Beit Hanuun ee waqooyiga Marinka Qasa. Dhinaca kale, macluumaadka Israa'iil ayaa muujinaya in 25 askari laga dhaawacay 40 ka saacad la soo dhaafay, 24 lagu waxyeelay dagaalka ka socda Marinka Qasa. Hootiyiinta ayaa iyagana dhankooda ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka iyo Britain ay lix weerar oo xagga cirka ka geysteen xudeyda airborkeeda caalamiga ah oo ku yaalla galbeedka dalka. Telefishin laga leeyahay waddanka Yemen ayaa Hootiyiinta afhayeenkeeda waxa uu sheegay in ciidamada cirka ee Maraykanka iyo Britain ay xadgudub ku sameeyeen lix duqeyn ay ka geysteen garoonka diyaaradaha ee Xudeeda. Kanaalkan laga leeyahay Yemen wax faahfaahina kama bixin natiijada ka dhalatay weerarkaasi, hase ahaatee dhinaca Maraykanka iyo Britainna wax warar kama soo bixin. Waa mar dhowr ah ayaa Xuutiyiintu ay ku celceliyeen in Xudeeda airborkeeda ay Maraykanka iyo Britain ay dhowr goor hore weerareen. Ururka Xisbullah ayaa bartilmaameedsaday dhismo ay ku jireen ciidamada Israa'iil oo ku yaalla deegaanka la yiraahdo Afifim ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil, waxayna la beegteen hub munaasab ah oo si qumaati ugu dhacay sida ay xisbigu sheegayaan. Kanaalka 13-aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in dab uu ka dhacay magaaladaasi kadib markii gantaallo ay ka soo dhaceen dhinaca Lubnaan. Dalalka Carabta qaar ka mid ah iyo Falastiin ayaa soo dhaweeyey in wadamada Spain, Norway iyo Ireland si rasmi ah u aqoonsanayaan xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, halka ururka Xamaas ay u tixgelinayso tallaabadaas inay tahay mid muhiima. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay inay arrintaasi aad uga xun tahay una yeeratay safiiradooda ku sugnaa saddexdaas dal. Ra'iisul wasaaraha Norway Jonas Gahre ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu aqoonsan doono Falastiin dowlad bisha May 28-keeda. Sidoo kale, madaxda wadamada Spain
iyo Ireland ayaa sidoo kale raacay tilmaamada Norway. Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa sheegay bayaanno isdaba joog ah ee soo baxay oo go'aankaas lagu qaatay inuu tusaale cad u yahay in xuquuqda Falastiiniyiinta, shacabka Falastiiniyiinta inay madaxbanaani helaan dhulkoodana ay xukumaan ay soo tarayso. Tilmaamoyin wax ku ool ah lagu qaadayo sidii lagu taageeri lahaa meel marinta xal labada wada. Ninka madaxda u ah mucaaradka Israa'iil, Yair Lapid, ayaa u tixgelinaya go'aanka ay Norway, Spain iyo Ireland ay ku aqoonsanayaan xukuumadda ay Falastiiniyiinta leeyihiin arrin ah in siyaasaddii lagu guuldaraystay si aan hore loo arag oo dowladda Israa'iil ay ku guuldaraysatay siyaasaddeedii arrimaha dibadda. Lapid ayaa bartiisa X, hore loo oran jiray Twitter, ku sheegay go'aanka ay Norway, Spain iyo Ireland ay ku aqoonsanayaan dowladda Falastiiniyiinta leeyihiin inay tahay go'aan ceeb ah, isla markaasna ay tahay mid aanan ka imaanin qalalaase keliya, ay ka timid siyaasadda Israa'iil in ay u dhicisooday si aan hore loo arag. Isaga ra'yigiisa marka la daawadayaal soo dhawaada, waxaan ku jirnaa barnaamijkii wararka caawa. Intaana faraqaynta u gelin, aan eegno warar iminka dhanka Israa'iil ka soo dhacaya. Militariga Israa'iil ayaa hadda waxay sheegay intaanu barnaamijkan ku jirnay in qarax miino oo ka dhacay bartamaha Mareykanka Qaza iyo toogasho askartooda loo geystay, laba askari ay dhibatay, afar kalena dhaawac soo gaaray. Waa sida hadda ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Waaye Maxamed, aan ku bilowno dagaalka falaqaynta. Qabiirada arrimaha dagaalka aadka ula socda waxyaalaha la yaabeen waxaa ka mid ah inay leeyihiin ciidankii taangiidiba kasoo bixila ay yihiin, taasna waxay keentay in dayacmeen taangiidi oo xitaa ay gaartay iska dhaaf in Al-Yasiin lagu dhuftay intii loola tago bam la hoos dhigay ama lagu rakabayaba. Israa'iil sidaan marka hawshan ku sii wadi kartaa bay leeyihiin, xitaa khubaradooda markaynu eegno maxaa la gelayaa arrintan? Wararka soo baxay ayaa tilmaamaya ciidamadan Israa'iil ay soo riixayso inayna diyaar u ahayn dagaal foolka foola inay la galaan muqaawamada ay Xamaas horseed ka tahay Israa'iil Qudus iyo ururada kale ee jabhadaha. Waxaa muuqata in dagaalkii uu dardar galay meeshii ay Israa'iil ciidanka ay kordhisay marka ay timaado xagga koonfurta, Rafxa iyo agaarkiisa iyo Jabariya agaarkeeda. Waxa ay sheegayaan dhammaan khabiirada la socda dagaalka in Israa'iil aynan maarayn karin sida uu dagaalku u socdo. Khidadeeda dagaalka oo dhan ay khaldan yihiin, sida aad xustay taangiyada iyo baabuurtii qafiliinta in ay askartii ka maagayaan iskuna aamini karaynin, inta hor dhigaan daar weyn ayay daarta gelayaan, daartaas ayay dirishadeeda iska difaacayaan. Taangigii asagoo meel cidla yaala inta loo tago ayaa bam gacanta lagu saaraya oo lagu qarxinaya askarigii dirishada soo istaagay ee daaraha tagana, sida sawirada ay Xamaas soo gudbinaysa iyo Israa'iil Qudus lagu arkayana lagu tooganaya oo la shiishaya, qaarna bambooyin baa loo dhigayaa guryaha, qaarna waxaad moodaa markii ay ku ururaan iyadoo xabado teltel iyo laisugu ridayo ayaa guriga geesihiisa oo dhan inta laga yimaado ayaa miino loogu xiraya. Waxaad moodaa dagaalka heerkii ay filayeen iyo nooc ay filayeen haddii inuu isku bedelay, in Xamaas iyo ururada kale ay weeraro joogta qaadanayaan, in ciidamada Israa'iil meelaha isku soo ururaan, in lala beegsanayo hubiyeyaal nooca afka weyn ee mootarka oo ay ku sheegeen inuu yahay 104 mm, waxaana muuqata Israa'iil inay dagaalkan sii wadi karayn. Waxaa iyadana isu soo taraysa in khilaafka siyaasadeed ee ka jira militariga iyo dowladda uu saameyn ku yeeshay niyadda askarta dagaalamaysa. Marka si dhow ayaan ula soconaynaa, laakiin xaalka la soo gudbinayo duqeynta xagga cirka marka laga gudbo Israa'iil inay wax kale meesha ku haynin, intii 7-8 bilood oo dagaalkan socdeena xaaladdu inay sidaas ahayd, haddana ay kusoo noqdeen meelaha hadda ka hor ay ku jabeen, haddana Xamaas siday hadalka u dhigayso way hubtaa inay jabinayso. Waa gartay, waaya. Bal aan eegno markan arrinta aqoonsiga ku saabsan ee kasoo yeertay Spain iyo Norway iyo Ireland. Maxay uga dhigan tahay arrintan qadiyadda Falastiiniyiinta? Norway waxa uu ahaa waddankii heshiiska Oslo meel mariyay ee suurageliyay
إن إسرائيل هي فلسطينيين تا هجيس يا شعب الدولة دي فلسطينيين تا معمول كذا غربها جوكتين اللي بيسووا ريجي ودن وجديسة وهي للربيع إن لم نال مريانا لواتن كل سنة على صوت دافي أي سعون وعين هقدامه فربنا أقولين عيب بدن كسعتي إسرائيل ومرنا وضعت كاهين إن دولة فلسطينيين إحنا قادو حد واحد مودا بري جودة قرمي مدرب مركي أي تاجر أنا بقول يا فرتن يصدح دل إن حكومة فلسطينيين تؤليهين إلا من المريو أي أحد وحمودا ودم ذقار إن أي وي أركان وحصولا إن تاريخ أهان ربعان إن أي بال ذهب كقران تاريخه وأي كل أحدان حق ترد أي حد بدب كمدرب دار لقوا هي فلسطينيين تا وحانا هدا هرسيط وها سبين أيرلند ينوروي وحد مودا إن أي كقران تاي إن أي مال مرنيان بلنقا إن أي كل واقعيان إن أي أقوان صدان حكومة فلسطينية تليهين حكومة فلسطينية تليهين هذه الدلالة بدن أقوان صدان وحا إمان إسا إن حرير للي يالان كريه هجيسي للي قري كرو حقوق الوضع أساسي لأن يدد كان أصوان أقوان إسا حدا أيضاً أفك اللقو بلارنين أي أقلوك فلسطينية تغطن وحا اللو أقوان سيني هاي دولد إسرائيل ما أمولك فلسطينية تأي جرنا ومغار سار وي حدا قدال كان سيدة بلاد سعودينا وحا أسون ولي أسوع لي فلسطينيين تا إن إن مرنا بكت نزولين دول كودا حتى أنا وحا دون كوا خلق هاي بسمي ودما فرق ترسع أيا قرب تاغن إسرائيل ودما دي قرب تاغن هنا وحا لعلي إيه وحي أتري كرين وهاي كتا غير كرين أما قالب من التري أما إيه عيوشو ساقستيالا أما دبلوماسيات إيو حتى نقالة سورة قال أي نقطة لكن إن إسرائيليين تا أي عيدا كيو ذا فشل الحوق لكويمد وأنا وحب إسرائيليين كرينين دقال كأن وحامو غتقابكو حد أسعد هدي أسعد إن أنغني دقال مرماتا وإسرائيل كو قصب دونا إن أي داد كيدو أي اعتقاد سدان إن دولدو ذا أي سر رسمي أفشلان تي دقال كأن لقاعد كادي شككو مجرو وملاح دا حرق هو حد الجوع سياسيين تملي تريقة لتريقة هراء كل حال إسلقة باع ملتريقة إسرائيل إن أكف الشلمي إن أم المريو هندسياشي أي دقال كوكو قالينو إن حماس عقت مريان حماس نهدو حموغطا إن التنازل نديدي وحو البن ديدي تريدي يقودن بيه لنك مريان كسو باعي وعادي حماس سيدي سمح بيس إن أفرع تسع قديسة دقال كالإستاجينيو إن أيضاً وحبا كسو الناس عدان وعين وحا أيضاً حسيت مضان إن دين عوغويغا حزب الله ودقال كيدا سوا كلانيو إن عراقيين تأو سوا كلانيو إن حوتيين تأو سوا كلانيو مركا لقب قدبو إن أرادا سي حدا كل قود أي تعسيق فديان وصحيب كود ويناء يمدهوينيه تاقيري ودنك إيران أي كتمت قيري لما فلانا وري واحد مودا إن موقفك أوروبياني أيقو أنتهاي تقال كان أي سيب بلارنيان إسرائيل إنه واحد مودا حد هيرك أي مريسو دمسيبنين اللهينين حوقنين إنكو مارين كرينين وحلالي واحد بإن لهيدنا بإيسي هي أذي عالمي قاهانا هي محكمة دي عالمي قاهانا حوليه أي ولتنا إن دال البطن أي حد شرفت وضع من الوغد علي فرنسيسكا اللوغي قاني إنو تاقيرو لنا إسرائيل أي هذا سيد توسع الدفاعية محكمة دي دمبية العالم العيد وقرتك وإيه أنت أنا كبحين أرنتاس بلان أجن وقضبا أن كسو كردي أن حريها مالية دي بريتن شرمي هانت أي وحا أوشيغي مانتا إن هاتن أي سنهاين حلي مناسب كوها بريتن إلي أقنصته فلسطين وعن أوشيغي إن فالكاسي وري ويهي مد دي بيرغيس كتشرة لأن قادة دونة تلاودا سي marka ay noqoto in arinta nabada ama qorshaha nabada ay hirgelinayso sidoo kale waxa la leeyahay jarmalka ayaa sawir wuxuu leeyahay arintaasi xilligan ma aha xilli aynu sameeyno talaabadaasi oo kale waayay dhinaca kale marka aynu ka eegno arintan ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna hadda hadlaya shir jiraa ee booda wuxuu leeyahay wasii hadalka u dhigay sheedanka waa inaan nasiin biir aqoonsi dalalka siinaya aqoonsiga Falastiin waxay ka tarjumaysaa biyiri in argagixisada ay abaalmoon uga dhigayaan weerarka 7 Oktoobar wuxuu kale leeyahay dadka Falastiiniinta 800% waxay taageersan yihiin
weerarkii Hamas ay qaaday 7 Oktoobar Israa'il ka dhanka marka wax u muuqata sheedanka dad in la siinayo mar ahaan buu sheedanka in dal la siiyo wasi hadalka u dhigay halka halka aniga aan soo galo mid asaga u taalamaha awoowayaashiis iyo aabayaashiis ayuu xuq ka dhaxlay dhulona lahayn dhulkeena saxna ayuu u maareeyay sida ay u dhigayaan falastiiniyiinta iyo siyaasiyiinta dhinaca Israa'il waa hoggaamiyihii ugu liitay ebed Israa'il soo mara 2000 ugu dambeysay haddana waxaad moodaa madaxadeegiisa cadownimadiisa in uu laynayo caruurta iyo dumarka ciidamada hortaagan xuquuqdooda u dagaalamayeen uu ka maagayo ciidan la dagaalamay inuu haysan afka ayay uga soo hartay waxaana la saadaalinayaa in waddanka Mareykanka meel aan ahayn uu mari karaynin marka ay hadda arrimahani ay meel maraan sababtoo ah maxkamadda dunida caalamiga ah haddii ay tallaabadan qaado oo ay meel mariso in ay soo koobmayo meelaha u tegi karo Israa'iilna sida hadda muuqata mar allaale iyo markay siyaasiyiinteeda hadlaan dhiiqa ayay sii gelinayaan laga soo bilaabo golihii guud dokumentigii axdigii qaramada midoobay ay ku jeexeen haddana ma ahan in ra'yiga uu ka qabo Israa'iil dadka caalamka ku soconaya caalamka mowqifkooda waa cad yahay xuquuqda falastiiniyiinta waa taageersan yihiin Israa'iil oo lagu tirinayo sida khabiirada hadda ku dhigayaan ama Koonfur Afrika ay hadda ku dhigayso dowlad cunsuriyad ah midab takoor nacayb dad wada in aynan ahayn dowlad xaq u leh inay dadka falastiiniyiinta ku hoos jiraan xeerarka caalamiga oo dhanna xuquuqda dadka falastiiniyiinta oo qaramada midoobay ka mid tahay way taageersan yihiin in ay xurriyadooda qofkiisu waa cadeyn isbarka Reuters ee afayeen Joe Biden uu sii hayay tiin uu ku imaa wada kirin hal dhinac oo aad samayn kara maxaa loola jeedaa ereygaas hal dhinac aqoon samayn kara waa waxa ka haysta Mareykanka siyaasadii adduunka isbedelaya ayaa weli waxaad moodaa mowqifkii oo ahaa inuu adduunka wax u yeelin jiraar oo ah caalamkii oo dhan 143 dal ayaa wax yiraahdaan hal aqoonsado waddanka kaliya oo diidan waa asaga caalamka Mareykanka maaha waddamada Yurub hore ayaan daawadaasha HB aan ugu sheegnay marka la isku daro waa 44 dal weeye marka laga reebo kale Ruus iyo Ruushka 44-taas dal dadkooda marka la isku daro caalamka intiisa kale waa 7 bilyan weeye ayaga xataa 1 bilyan ma dhamaa caalamka ay ka hadlayaan iyo caalamka kale isma laha Mareykanka marka hadalkan uu wado iyo wax yeelintan uu wado ma aha oo keliya in dalal badan ay diidan yihiin xataa hadda Niger ayaa diiday oo ka dalbatay inuu ciidankiisa waddanka kala baxo ciidankiisana waddanku kala baxayaa sida ay daawadaashu ku dhigaysan doonaan barnaamijyada soo socda intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa waxaas inaga xasuusa daawada si aan nolosha socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ku cusubtiin barayna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.